dalada wadaniga ah ee dan guud ayaa magaalada Berbera ku qabatay xuska maalinta dhalinyarada ee aduunka. Waxana ka soo qayb galay badiba dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera, mas'uuliyiinta hay'adaha wadaniga ah iyo Fenko iyo SOS. Sidoo kale waxa iyaguna ka soo qayb galay qaar ka mid ah ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxana halkaasii lagu soo bandhigay ciyaar kubadda cagta ah oo ay dheelayeen laba kooxood oo ka mid ah kuwa magaalada Berbera. Ugu horreyn waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adaha SOS iyo Fenko iyo waliba mas'uul kale oo ku hadlayay afka dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo, iyagoona halkaasi ka sheegay in sanadkan la isla qaatay inuu noqdo halku dhigo in dhalinyaradu ka qayb qaadato siyaasadda isla markaana horumarinta iyo arrimaha bulshadana ay qayb weyn ka noqdaan. Waxaan soo dhaweynayaa ammaan xafladan 12 Agoosto annagoo ah hay'ad wadaniga ah Fenko oo ku midoobsan talada danood, waxaan taageersanahay dhalinyarta in kor loo qaado, shaqaabuur loo sameeyo, siyaasadana ka qayb qaataan, inkasto xildhibaano da'yar oo bulshada kor soo qaaday ay ku jiraan degmada Berbera ama dowladda dhexba. Waxaan laakiin aada u taageerayaa in la horumariyo dhalinyarta siday uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Maanta waa runtii ah maalinta dhalinyarada aduunka, inaan maxay ahayd xusno oo aan ka qayb qaadano halku dhiga wanaagsan ee maanta runtii maxay ahayd la siiyey ah in marka dhalinyarta firfircoon talada laga qayb geliyeena message kan fariyay waxa weeye runtii dhalinyartu waa inay isku diyaariyaan in maxay ahayd fursada kala duwan maxay ahayd loo loobin gareynayo diyaarka loo yahay in la siiyo inay qayb qaataan. Soomaaliland waqti fiican bay ku soo beegmeen, wadankoodii wax ku baranayaan, wadankoodii bay shaqo ku helayaan, wadankoodii bay xil ku helayaan, wadankoodii ba maxay ahayd lagu dabaaldegayaa. Labaad, maxay ahayd maalinta dhalinyarada aduunka say siyaasadda ay u qaataan. Runtii maanta waxa weeye maalintii dhalinyarada aduunka, waxaan u hambalyeynayaa gaar ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland baan munaasabadan ugu hambalyeynayaa, sidoo kale dhalinyarada halabuur kale ee ku dhaqan degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leeyahay ha ka qayb qaataan oo ay isu diyaariyaan oo kuwa halhabuur kale ha ugu soo horreeyaan inay ka qayb qaataan horumarinta dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dhacdo ururkan ama isnaadkan quruxda badan leh, lagu dhiirigelinayo dhalinyarada simaatinkooda kulada kubadda ciyaarta, ururada bulshada, guddiyada xaafadaha iyo ururada hay-adaha maxalliga ee wadaniga sida ay u soo qaban qaabiyeen iyo in la isku xubnaado in la wada shaqeeyo. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo xogayaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay dhalinyaradu inay yihiin lafdhabarta qaranka Soomaaliland isla markaana loo baahan yahay markasta in la dhiirigeliyo. Waxaanu maantana ka qayb qaadanaynaa un dhiirigelinta iyo sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Way ku soo dhaweynaynaa xafladan, haday noqoto qaybaha kala duwan ee ciyaaraha iyo barnaamijyada kale aad u soo diyaargarowdeenba. Marka wasaaraduna way aad iyo aad bay idin ku dhiirigelinaysaa. Anoo ku hadlay afka wasaaradda, waxaan leenahay horumarka socda ee ay ka midka yihiin arrimahan siyaasadda iyo maamulka saa uga hadaya dhalinyarada uga qayb qaadanaysa waad aragtay tusaale ahaan magaaladeena Berbera. Meel kasta aynu joogno ama dunidii aynu soo marnay iyo taariikhii dunida, dhalinyaradu waa cidda wax ka bedesha adduunyada ee sheebgaraysa ama qaabka noloshoodu u ekaanayso muujisa waa iyaga. Ma aha keliya maamulka iyo dowladnimada laga qayb qaato, laakiin xilalka inoo yaalla wax ama idii yaalla waa mid ka xeel dheer oo ka farabadan intaa. Waxaa loo baahanyahay inaad xambaartaan, waayo dhalinyaradu waa cidda isku xidha generationka dhalanaya iyo jiilka soo socda iyo ka sii tegaya sii socda. Abwaankii xasan xaaji cabdilaahi xasan geri maruu ka hadlayay arrimaha noocaasa wuxuu yidhi, soo jira ma noolee qarni waliba uu socon, safna wuu ka daba dhalan buu yidhi. Hadba kii nasara kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey. Haddaad aragtaan qaran fashilma ama noloshiisa maamuli kari waaya, xataa taariikhaha ambiyada dib haddaynu raacno qoom nebi loo soo diray, arrinta dhacday ee keliya waxay ahayd ciddii markaa noolayd baa waxay dhaqankii iyo asluubtii iyo diintoodii dhaxalsiin kari weyday generationkii markaa kacayay. Saadaalla maqanaha saqiirkiina dhalan iyagana sadkoodii kuma simi karaysaan waana seejinaysaan.
waxyaabaha aan u baahanahay ayna saaran waa inaynu dhaqankeenii taariikhdeenii iyo soo jireenkeena garanno xambaarno arinta barbaarino cidda inaga yar ee soo koraysa cidii tagaysayna aynu sagootino kala hadnada taariikhda iyo dhaqankeena si aynaan isu waayin maxamed abdullahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera